madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jiray 406 dhisme oo waxbarasho isugu jira 100 dugsiyo sidoo kale 5 xarumood doona goobaha waxa lagu akhristo iyo sidoo kale dhismayaal kale oo loo baneeyay wasaaradda waxbarashada ee sayniska Soomaaliland kuwaas oo dhammaantood laga maalgeliyay miisaaniyadda qaranka ee 2022 sidoo kale iyo hay'adaha kale ee qaranka siiya Soomaaliland munaasabadda xadhigga jarista lagu qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxa madaxweynaha ku welinayay mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda waxbarashada xubna ka mid ah golaha wasiirada gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye saraakiil sarsare iyo shaqaale kala duwan oo ka tirsan baaxadda waxbarashada iyo marti sharaf kale waxaana halkaasi hadalka ka jeediyay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay jidka wasaaraddu u soo martay inay dhismayaasha waxbarashada dalka ka hirgeliso si loo daboolo baahida waxbarashada ugu horreyn wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Diiriya Toorno iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka Axmed Nuur Xasan iyo gaasimaha guud Axmed Abakar oo hadalka uu kala dambeeyay ayaa soo qotay dhowr sharaxay muhiimadda ay leedahay in badmayo dugsiyada waxbarashada ay wasaaraddu gacanta ku hayso ayaa tiyeynta waxbarashada oo laga duulayo siyaasadda qaranka ee waxbarashada lagu gaarsiinayo dhamma inaan soo bandhigno dugsiyo la dhisay oo laga dhisay markaa canshuurta laga ururiyo markaa muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo markaa dugsiyo kale ay nagu caawiyeen qaran bixiyayaasha markaa nagala shaqeeya waxbarashada horumarinteeda sanadkan saa la sheegayo waxay maanta markaa ku daahfuraynaa qalabka casriga ee tiknoolojiyada la socda oo markaa taablada caadada ku shaqeynaya ay ku jiraan markaa casharadii la duubay oo macalinkii oo hadlaya oo maqalaya muuqaala oy la socota xataa dadka baahiyaha gaarka qofka haddaan dhagaha si fiican xooga maqlay qof turjumaya oo luuqaddii uu fahmayay kula hadlaya ayaa ku duuban wasiir kuxuweyne wasaaraddu waa dad wada socda oo aan kala socon waqtigan xaadirka mar haddii la wada socdana wax walba waa ku hirgalaan wayna ku hagaagaan wayna ku fududaada maanta 406 iskuul balse Hargeysa markaynu ardayda ahayd mudane madaxweyne 5 iskuul ay laba tiri lahayd maantana Hargeysa 400 ka badan tahay iskuul kulka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo laba barnaamij ama laba mashruuc oo waaweyn 406 iskuul ee ay dhisay wasaaradda iyo hay'adaha iyo bulshadu qaar ay dhiseen baa ku jira iskuuladaasi sanadka dambe dhammaantood arday baa wada gelaysa aqoon jire barnaamij loo bixiyey oo isagana technology iyo waxbarashadii oo isaguna 3 qaybood u kala qaybsan tabletiska cadceeda ku shaqeeya shaashad ayaa waxa lagu xidhay taa TV-ga kala baa lagu xidhay sabuurada dhinaceeda iskuulada miyiga dhibka ugu badan ee naga haysta wuxuu ahaa macallimiin la'aan macallin kasta ka dari ka soo baxaa uu ka soo cararaya waxa kale oo jira TV channel 24 saacadood TV-ka qaranka qayb ka channel-ka iyo TV kale oo isaguna noo soo bandhigay inay qayb iyaguna jar waxa waxbarashadu waa halka dadka ama ummadi ay ka noqoto qaabka nolosheeda ay u qaabeyso waa halka ka soo barato wasaaradda waxbarashada inay tahay maskaxda dadka bedelaysay ee dalka laga rabo suuga ee kaan doono konta sano ka bacdi 100 sano ka bacdi 10 sano ka bacdi 20 sano ka bacdi wasaaradda waxbarashada waxaa looga fadhiyaa inay da'yata ay gacanta ku hayaan iyo dadka oo dhan oo aqoonta bidaayo oo dhageysto oo iskuul kasta ha ahaado ama qofka ha ahaado mid uu doonayo inaynu dadkeena ku abuurno in uu qofku wax qabsado markaasuu baynu horumar gaari karnaa ku gaari mayno hay-adaha soo caawiya inay soo gurmada anigu waxaan leeyahay raayiga waa inuu ka baxaa maalin walba haddii qof yaroo tolamido oo laga keena Nairobi ama yaro uu ku yidhaahdo waxa ku sameynaya baraaniya qorshe amniyada lacaaya ma taraa qofku meel buu taala COVID-19 dhibaato waa dhulka dhibaatada baanu fikirnay markii hore intaan su-aal ka seenay oo ugu horreynay wax iskuulka internetka carruurta ka gaarsiin tahay waa lagu waday inta su-aal ka soo dhaw laba haddana waxaan ka sii faa'iiday war weyn tahriintu doonaa ay mahalo su-aal cadceeda oo ay carruurta reer miyiga jabinin oo ay ku wada gaaraan waa innovation waa ikhtiraac
أنصت الحاء وركت التلفزيون كما ذهب لنا السهر هرجيسة.